السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلامة يا والله هيدا صومالية مال والبقات كنو شهين وحنجي على هاي وحاقي قصو قيسين سيدا أو انكستي وقت قادة طيب وين قادة نسايو دادك نواوين أو فنانين تا أو وابري وحيكو كلانو لين ميلا كلا فوق إن يربا إيدو با لباس الدحقوف با إيدو إنتا كلاوي فوقيهين تبرمان مشكا واي نيغا حل دونا إن شاء الله ميت كلا وان تابان دونا هدي لا هيدا هوا واحد بروبلين مجران كمان لدي نونو سا آخر سدي سا آخر سدي دمان حسا هاتي كل لدي وحان لاه وما هاد سنتهين بكوز إني واحد بذن بورك ما هايسين وحي هاد مركا لدي نكو سو دعانو باد قرطان نو بروبلين كل لدي كلا لغا حان يا مبتهين بينو او انا حمان واركيو اما انا دباتو واركيو marka niga soo gudbay niga horta sharaf korkiinaha ahaato een waxaan ku bilaabayaa marka uu horeysa een eedaha beenta oo meelaha lala wareegayay horta walaalayaal oo midan ni sheedaya nooc walba in loo jawaabo horta ma wanaagsana runta marka laga hadlo nooc walba hadaan u jawaabo la nooc baan noqonayaa mar hadaan meesha soo gashana qof walba oo nooc doonaha u yaalay wuxuu dayay isku dayayaa inuu adigana af kula soo galo waliba tan aniga idab dirisiyay sababtoo ah anaa qiimeeyo la hadlay waxay doontaa inay noqoto haddana maantaan ay u dambeyn doonta maanta ay ugu dambeysay imikadana inaan caayo ama af laga deeyo ama aan wax u dhimo lagama yaabo laakiin waxyaalaha ay sameeyayso kaliya ayaan ka hadlaya taan iyadii ilaahay ayaa dhex taala horta marka ugu horeysa waxa weeyaan marka aan u doonayo dad walaala inaan dhex galo oo aan idhaaho ama aan dambiye galay iska dhaqo dambiye anigu aan galay aan iska dhaqo waa inaan dambigii aan galo uun iska dhaqo maaha inaan been sheego dadka aan nabsado dadka ii ekaada aan idhaaho oo aan dadka ribeeyo xag xagta horta maaha laakiin dee baraha bulshada wax walba ka filo waxaan ka hadlayaa gabadha walaashay oo xamdi ah oo aniga aad iigu xadgudbaysay waan dhegaystay laakiin waqtigu ma ahayn gabar yar oo wiilkayga yar la dhalatay ayaa la aroosayay habeen hore qamaqaabadeedii iyo hawsheedii baan ku jiray markaa qof weyn iyo qof yar iyo qof qaab daran iyo qof qaab fiicantoona jawaab umaan heli karayno anaa xiinsanaa markaas imikana jawaab iga ma aha laakiin markaana waxa weeyaan walaalayaal walaashin xamdi hadday ilaahay ka baqday hadday toobad keentay waxyaalaha ay sameynaysay inay daanigay nabsado aniga igu xag xagato aniga igu rugato taas horta waa khalad ceeb weyn bayna u tahay sakan adduunku wuu ogyahay qofka videoga waday iyo qofka la ordayay iyo qofka snapchatka geynayay aniga waxa igaga filan oo keliya haddaan xitaa fiiriyay snapchatkeeda oo keliya haddaan xitaa fiiriyay waxay sameynaysay saasaan dambiilo kula ah ilaahay wuxuu igu ogyahay oo inigana arki kartiin bal dadka fiiriya snapchatkeeda soo eega inaan ku jiro kuma jiro kuleel iyo qabow iguma yahayn ceeb bayna ilaahay bayna fiiriya aniga waxaan sidee iska daayay fiidoga ilaahay ilhaan baa ii soo dirto mar walba ilhaan dusha ka saarayso carabkaasoo dhacmeen idhaaha habaarina maayo waa afar fiido ii soo dirtay oo aan ku wareeray anoo faransiiska jooga ayaan midu celiyo ku yidhi nama kanbaa kaad sheegayso kiibay doonaysa inay korkayga saarto ceebna maaho cawradii dumarkay waday markii fiyuugii ay ka soo dharagtay ama ceebe uga timiday ama ay isqiyaastay ayay maantana istiro qof kalena ceebtaha kula qaybsado walaal anu kulama qaybsan karo sababtoo ah bulshada soomaali horta qof fanaana intuu social media dhex galo ama qof shaciba ha noqdo ama qof fanaan kale ha noqdo cawradiisa intuu qaado ma faafin karaa ma ku dhacaa taasaa su-aalah kuma dhaco waayo dunidao dhan baa arkaysa imisaa ku xiran snapchatkayga imisaa ku xiran meelaha aan leeahay ma samayn karo haddaan xitaa xumahoon ugu tala galay ma samayn karo waa lay wada arkayaa sidii iyadoo youtubeka looga soo sheego kale layga soo sheegi lahaa xitaa ma fiirin maantana anay fuulaysaa waase aqaanaa dabeecaddeeda maa gabadhu ma buuxdo waa dabeecaddeedoo gabadhu ma buuxdo maalin bar boqol ay ka loodataa maantana anay ii soo noqotay daraadna waad ogeydantay samaysay shalayna markii aan ka aamusay oon dib ula soo hadli waayey marka anagu munays haynay ana hiil looma baahnayn waxna uma baahnayn anaaba fankayintan meel tiiriyo afkayga la kala baxay
iyadoo ciil u qabtay muuna iyada ii timiday afkeedina ka dhahaysay waa maqlaysay danta aan kala ahay iyo waxa ii qabanaysa aniga waa maxay tiil maadarnimada sheegaya iyo gabooyahana qashinka ku ridbay saacadda laga bilaabo gabooyaha meeyey maxaa kale ii sheegaysaa walaal aan ammaanun kaa helo ammaanun aan kaa helo nasaxad baad noqotay ammaanun aan kaa helo waayo dooni maayo anu inaan kula tirsado dooni maayo inaan kula ficiltamo isku leebel ma nihin walaalay bal haddana anigu kuu diray gabadheer hadda videoga lagu murmayey nimca jokar maanaa kuu diray walaal macaan raggii aad siday cawradooda maanaa kuu diray macol baanu ahay inamadaa maraykanka degan mid uu meelaha yurubta degan yahay ani kuuma dirin tanna saan bay ahaydoo tanna kuumaan dirin adigaa markaa ku dagaalamayay abgaal iyo qolo kale iyo oo wax kala waday aan qolna kuma dagaalamaynaadeer walaa kuwa igaana ku dagaalamin walaa kuwa kalean ku dagaalamin qolna iskama daba qoro qolna ma daba ordo ilaan qofkay tahay bay tahay qof isku daba dhejisan uma baahna qof inay ka daba lulatay in qolo laygu tiriyana uma baahni waxaan ahay waan ahay waana la yaqaanaa mana qarin cido kala danaanana kama rabo soomaalidu way ii siman yihiin aniga waayo ilaahay baa ibadiyey aniga ilaahay baa ibadiyey calooshaydaa ilaahay badiyey dadkii dhalay baa ilaahay badiyey maxaa sameeyaa markaa dhan walba lug baan kulahay marka haddaana kulahaan lahayn xitaa de walaal magacaana sidanaa wuxuu kalifayaaba iyo in loo dhasho weeyaan waa loo dhashaana xumaanta marka horta nabiyada ay xamdi iyo nabiyaal inabanayso waad ku mahadsan tahay baan leehay waxna igu goyn mayso waxna igu biirin mayso waxna ii tari mayso imana ceebayn karto imana shafri karto waxay tiri arooskii ayay tiri iqaad horta maanaaba ogba inaad jirto xamdiye markaad leeda iqaado ilhaan waxay tiri laamigay dhegdhego iisoo hambalye inankii youtuberka wuxuu lahaabaad ku dayanaysaa maanaaba horta dad ku arka ba anugu miskiin baa tahay maalintaad qabsatood lahayd ma dhibaankaad ku dhaga hadlaysaana ma dhibaan qolaan ku dhaga hadli kara maaha waa dadaan isku dhalay oon isku ree abtinahay oo wiilyo walaal aan nahay marka kumaba dhaga hadli karo walaal adaa cidlo ka booday markaad oydooda qabsatayna de waxaa ku khasbanaaday inaa dhaa cidda umaan jeedin sakan waxaa tiri boosbaas inay ka haysato waxaa ugu dalnahayd gabadheeni laki baa ugu dalnahayd laki ma boosbaas baa qabay maxaan ugu dalan yeelanaa ma amiina maa tiraahid munaa ugu dalnahayd maa itiraahid aliis inantaa miyuu qabay mashaquu ku leeyahay ma lacag bay ku leedahay mashaqay isku leeyihiin iskuma laha riisan aan markaa gabadhaa ugu xumeeyo ama ugu wanaajiyo maba jirtaba cidlaad ka boodaysaa iyo been iyo balaayo bal haddaad toobad keentay maxaa dadka isugu diraysaa bal hadda waa toobo keentee haddana rufiyaanimo iyo isku dir iyo balaayaa wadaa horta midaan ku fahansiiyo adeer waxaad doonto shuushi qof aniga ila hadli karo oo hooya dhashay ma jiro qofka aniga doonay inuu su-aal iweydiiyo su-aal munaasiba oo aniga igu waajiba waa inuu iweydiiyo qofka jawaabtiisana wuu iga helaa ama telefoon ha igu weydiiyo ama youtube ha igu weydiiyo isaga u taalaa laakiin qof aanan ba gaarinba qofna waxba ima weydiin karo waxaan ka hadlana waa waxaan ka hadlay waxaan ka boodsanayna dadku ina fahansanaan laakiin dadka qaarkood way fahansan yihiin markaa taas mid ku qusaysa maahe walaalo cawraad dhashay oo cawraad tahay adigu ilaahaygii marka taa u wareejinaysay nimca jokar iyo hablaha kale iyo kuwa hadda imika lagu khaldamay iyo waxoo dhanba de kulama qaybsan kara inaad ceebtaa adigaa lahaa maanaa kuu jilicsanaaday waryaa ilaahay umadiisa yaqaan intaa in leego kelmada ku dhihi maayo laba kunoo sano haddaa igu dhegan tahayna wallayga tahay inaan kula hadlaynin adiga baaldiga adiga soo raacday igaga dhac ana isduleeyey mar dambe haddaan telefon aad leedahay aad soo wacdo ana isduleeyey taas halkaasa ku dhammaatay marka xumaan kale kuu geysan maayo kolle bini-aadamkuna way wada arkayaan qofka xumaanta waday oo dumarka ceebahooda waday iyo raggaba oo ayaamaha cawrada uga dhegtay ina aniga ahaa ina adiga ahayd waa loo kala jeedaa midda labaad waxaa tiri farax ilhaan way la hadashaa been bay sheegaysaa wareedhe rebadi atee dhegayso qofka bini aadanka markaan kala hadla brefadkiisa iyo heblaaya maxaa inaga dhexeeya iyo istaaye iyo haysdilina iyo caynkan alayaa iga celiyada waa laysoo wacay
diyaaraddi baan iloobay. Oo haystirin haysacayn aan idhaaho markaasoo markan anigu aan leeg kalama hadlin. Laakiin ani gabadha kalena way soo wici kartaa, gabadha kale faraxna way soo wici kartaa. Dee noloshu maaha dagaalkooda keliya inaan ka hadalo, su'aal way weydiin karaan. Faraxna iyadaga kaa codsatay adiga waxayna aragtay adoloor ordaya meeshaas oo fiidowgeedi wata oo waa walba caynkaama dhiigga tuunba lagu nuugay balaayee ku dhuryamaya oo iska dhigay inaad farax u helinaysa laakiin danahaaga u socda iyo youtubekaagan aan meelba gaadhaynin ilaa waa youtube uquba ku socotee ayay ku aragtay inantu. Inantina waxay kaa weydiisay lambarkaaga, lambarkiina waa siiyey, waa kuu soo qortay, waa run. Taasina dembi maaha. Macnaheeduna maaha inaanan anugu midna aanan la hadlin. Ee macnaheedu waxa weeye waxaa iyaga dhexdooda yaalla kama hadlin anugu, mana rabin inaan ka hadlo. Fahan hadalka abaayo saan ku yeelo garan maaya anugu, saa doonto noqo. Anyway, kiiskeeda bartaasaan ku dhaafay, wixii ay ugu rabaysayna anigaa dari lahayd cafinaaye. Dooni maayo inaan la tirsado maantana, waxay doonaysa xamdi inay aniga shaqa iga dhigato, waa taad hoogtaa baan ku yidhi. Beenahaadi saarto unbaan sheegayaa maahine, adiga tartan kugula ma jiro, ficilla kuuma qabo, xumaana kuuma qabo. Waxa igaga filan fiidiyoyadaas waday oo dumarka cawrigooda ayaa igaga filan aragtidaadaba. Markaa sorry walaal, 200 oo jeer xitaa soo hadal, wallahi ka tahay, kuu jawaabi maayo. Xitaa ma dhihinay waa dhahay, kuli soo dhihi maayo. Haddaad xitaa waxaa doontay igu soo nabto, wallaahi jawaab ma lihid. Anigoo lafahayga u danaynaya oo adigaba kuu danaynayn, kula murmi maayo. Kow, kiiskaas halkaas ku dhammaaday. Waxaan kaloo inii sheegayaa walaalo, kiiska markaa ka baxno dadkii waa beri waan la hadlay 5 qof oo dadkii waaweynaa oo fanka ka baxay ayaan anigu la hadlay. 2 way iga dheeriyeen, 3na waa agtayda, 3da agtayda waa la kulmay. Waxaan rabay inay guddi noo sameeyaan, iddays ceshan weynaye inay iyagu bal wax noo qabtaan arrin iyo tusaale iyo odhaahba oo ay maaragtay ka madnuucaan dadkan youtube soo fadhiisanaya fanaaniinta oy wax hoos iyo korb wax ugu sheegaan oo anigu aan ka kow ahay walaalayaal, yaa khalad liiga fahmin. Laakiin dadkaas hadalladay dhaheen waxaa ka mid ah sharaftan intaa soo ilaalinayni noo iga dhicimaysa bay yiraahdeen, naga dhicimayso, wayna isku raaceen arrintaa. Soo geli maynay dhaheen, kana hadli mayno. Xitaa waxaan ku yidhi guddi bilaa kamaradaad noqon kartiin oo dadka u arrimiya oo dadka la hadla, haddaad kamarada diidaysiin. Mayay dhaheen, magacayga halaabaya, magacayga la wadwadaya, hadhow hadhow aanaa laygu dhegayaa, ma xishoodaan. Hooyo haddaad adiguna ixtiraamayso oo dhal fanaan tahay, dee anagana la ixtiraami maayo bay tiri, markaa dhibaataan gelaynaa, dhibaatadana birito leh ilhaan baa noo keentaan odhanaynaa. Intaad dhihi lahaa sidaa eedoy macaani hore u sacay dhahday, cid kaa celinayso ma leh, cid ku maqlaysa, cid waxaad fahmaysa fahmaysa ma laha. Dadku way dhowqoobeen, cidna ha qabsanin, wixii kusoo doonto soo maaho adduunku mas-uul ka yahay, adduunku markhaati ka yahay. Iska dhici oo isticeliyay dhaheen, qashinka camal ku ritaa u googoosay dhaheen, annagaa ku dhahnay dhaheen. Laakiin qofna ha adyadayn, mar iyo laba waxay cafin karta wax cafi. Horena saasa ii dhaheen. Markaa waalidiintay waa na diideen, ma dhexgelaynay dhaheen, sharaftayani dhulka ku tuuri mayno, inay korba midi soo qaato halka ay fadhida iyaduba nafteedu u dhowran weyday ee annagana magacay ku soo labato kari maynay dhaheen. Ma garatay? Waxay kaloo dhaheen annaga waxaaba naloo arkaaba dad jelisan oo dad waaweynoo iminka jelis oo yararka jeliska abaaba naloo arkaa, yaana la nashaxadaynin. Af waxay ugu dhaheen anuu la fadhiya. Waxaan ku hadlaan garan waaye anigu, haddama waa na diideen baa dhahay. Waa diiday dhaheen, way diideen. Annagu halkaasaan joognaa waan u jeednaa bay yidhaan wax walba, wixii xun iyo wixii san iyo waxaa sagaara ka biirsan oo laysku wada haysto iyo qaab darada ka socota xukunka aanu kala qabanaynin, qofna uuna dhowrsanaynin, waan u jeednaa bay dhaheen. Taariikhay iga soo sheekeen inaan arkeenba ma moodaynba. Marka maxaan ka qaban karaa? Kolley way wada maqlayaan, fariintaana iyaga ii soo dhiibay. Waynay daawan doonaan fiidiyowga, waan u diri doonaa meel waxaa jiro ku wada jirno, waan u dhexdhigayaa xabad xabadna waan ugu diraayaa. Shaqa iyo shuqul kuma lihin bay dhaheen. Annaga in dhogortana laga xiiro oo annaga youtubekan magacayga lagu sheegsheego, dhimashaan ka xignaa.
markaas soo gali mayno yaa naad ku eersan ilahanay orod igala tag sheekada wadid baa la yiri ma samaynayo eedo aniga taydan ka fikiray abay tir qof walba walow dumar baa u badnaayeen dadkan la hadlay maxaa ka qaban karaa marka waxaan leeyahay anigu markaan hadlo oon tayda ka hadlo walaalayaalow tii isdhowraysaan ha isdhowrto tii dhooqada isdhigaysaan ha isdhigto iyada u taala qofna anigu duulimaad kumayhi qofna culle mayhi qofna kuma kacsani wixii aan diidana haddii aniga social media la ii soo mariyo wallaahi jawaabtiisu qof kasta iga helaa haddiise telefoon laygula hadlo telefoonkaasaan ku ekaanaa lagama yaabo inaan dibadda la imaado gabadh soomaaliyeed iyo tu fanaanada iyo tu aan ahayn midna inaa shaarica la imaado lagama yaabo anigu shaaricidna keen maayo haddii lay keena laakiin oo aniga lay bilaabo waa joojiya aniga iska dhega weyne u halkaa ka daawo waa joojiya sababtoo ah lagu cafinba maayo dacsad baa lagaa dhiganaya waa lagugu tumanayaa cidba ku dayn mayso ilmo ma dhaafayaan sharaf ma dhaafayaan cawro ma dhaafayaan weliba fanaaniinta maaha dadkaan dhaafaynin runtii fanaaniinta waa laga yaaba inay isku aflagaadooda ama xoogaa ama isku googoomaaraan laakiin dad kalaa ka faa'iidaysanaya taasaan diidanahay talabaad waxaan maqli jiray bisadda qofkii waxaa la yidhi gardaraada raba wuxuu ku yidhaahaa ama fiyugaaga raba iska dheh wuxuu ku yidhaahaa mukulaashaadii ama bisadaadii ayaa aniga gurigii soo eegtay maxay u soo eegtay ayuu kugu qabsadaa warbal youtuber baan ka hadlayay inanta feedhaha weynle maxaan ka sameeyaanu aniga dalaqi tiri ilaahay baa kugu daayay inaan kula murmo xaaraan bay ka tahay ilaah waddaan kula hadlaayo intaan dhalayba iga qaad magaca ilaahay baan ku dhaartay inaan juuq ku odhanayn dabadana soo fiida haddaad doonayso laakiin waxaan xukumaa noloshayda inta ka dhiman inaa ani adiga shaqays ku lahayn kool aan lahayn aad soo geli karin blog baan ku wada saaray meel walba bal ayaa kugu dhacday meelaha isxagta wax isxaganaysiin kuma jiraanu qof aan la murmi karina ma tihiid dee kolley waa naladoo socota haddaad bulshada soomaaliyeed tihiin farinta ugu weyn oo muhiimka oo aan kasoo hadli rabay oo aan usoo galay meeshan youtube-ka faayse amiiru markaan ka hadlayay waxaan rabay inaan dadkii waaweynaa oo fanka nooga horreeyey oo fankaba haybadiisa soo lahaa runtii oo waa beri ahaa inaan la kaashto arrintaada ee dusan maa laysku fiirsanaa aan ugu horreeyabe maa waddo noo jeexdaanaa waddadiina nashaxad baa naga soo gaadhaysay dhaheen annaga magacyada iyada halkaa xitaa iyagu ma ogola magacooda inaa sheegay mika anigu mayali duubnaa nooga hadal hadhow waxay ka qabsoonayaan iyaga magacooda in lala ordo halkaa lala fadhiisto iyo ka baqayaan heerkaasay gaarin marka way isnabayaan warma karaan anigu wixii uu sharaf lahaa fanku waanu soo marnay baa la yidhi ugu dambeyntii oo fankiiba ka baxnay in imika annagana lagu shito oo annagii haddana dibna loo isticmaalo oo ilaa youtuberka cararno ma karno bay dhaheen ma karno ma karno way diideen marka walaala ballantaa naga qaaday youtuberka faa'iidaysa dhexdeeda arrintii saasay noqotay waa la diiday haddii inta fanaaniina meeshan ila joogta qof uu rabo inuu soo ogaado runtana wuu yaqaanaa fanaaniinta lambaradiisa hadduu isoo weydiiyo waan u dirayaa ha u tago ha waco ha bal isna haysku dayo inay dhegaysanayaan ama ay yeelayaan dadkaas sas bay qabaan way diideen sas bay ka qaadeen fanka dambe been inii sheegi maayeen qaraacan bay ka joogaan waxay yidhaan maya way diideen markaa sharafi korkooda ahaato ani kolley olways waa waalidiintayda aniga marka horese waxaan ku dhegaystaa dhaqankayga hooyada imay soo baran qof iga weyn inaan horta hadal yiri ama san u dhaho ama xun u dhaho inaan ka hoos qaado waayo lagmaymaam baan dareemayaa haddii waxaa kaloo haddana sii jira haddana waa waalidkayga haddana xagga fanka markaan waxaan leeyahay olways sharaf korkooda ha ahaato waxaana malaha khayr roomba inaysaan ahaato ayaa malaha khayr roomba intay dhibaata u iman lahayd oo ilhaanna ay sheekada dusheeda ahaan lahayd sidaan aarmayba khoor roon tahay sidaan baaba khayr roon aan isleehay anugu anu marka hore waxtar baan islahaa oo bal wax samee laakiin xaaladay ka warrameen markaan dhegaystayna waan baqay ba waxaan isiraa haddii magacooda lasoo qaado ada u maqan ila wax kasta file ilaahan baa noo keentay dhibkaas oo dhan eeday waxaad nagaysiyey waxaad nagelisay daawo haddii lay dhaho maxaan ku hadli karaa marka bartaasaan uga soo hadhay qofkii doonaya inuu soo ogaado ama kala soo hadlo ama uu
فنانين تواوين وبرية فنك كبي حالك هفرديا اي واحد بالبارك هي ان لا يابن قفكي ربعين الله هذو تلفونه دنوانو هيا تي هركي هيانو واتيكي كرا تي واكا شكال دي ماشي سكو بريقتي تلفون كيو عيسا وعوعي وحبكا ما قبان كرو مركا ولا ليال دمانتين وحا ان الهي سلام شرف أنا قاعد أروح خلاص يو أركتان واحد دون تاني ده سان هريني ده واحد سحد ده أركتان الدين جاب أركبه أنا واقف كي قاعد كي وقابن سون قلي ماي إن الله اللي ماي إلى الله يسوع سلو تنا عم سو قلاب سكير با هوا شيء كلا يجا بدن وانا بقول سلام يا لما ملو بتشوفين مخرب يا مخرب باي